والعاقبه للمتقين والعدوان الا على الظالمين. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا المصطفى صلوات ربي وسلام عليه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلامك بعدي مع القيمة بدن، بالقيمة بدن. هذا الله هذا هذا الكوقي ما هبطنا هل إن نائن اني جوائزكو ترتن ان القران الكريم كا

tartankani uu sii socdo oo welibana ardayda qaar sidaan la sheergaraynay hoos aan u soo daadejinno oo toban jis iyo labaatan jus iyo soddonka jisba tartankoodu inshaa allahu tacaala ilaahay yahay nugu simee aynu sanadada dambana soo bandhigno dunida waa la tartamaya wax lagu tartamo waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaayo badan هذا الكربي سبحانه وتعالى بل يرضى حفاظه حملة القرآن إلهي سبحانه وتعالى كتاب كيس لابته كسده إلا ترتنسيو لديره يقال ليهو من بدل مجره ولما النوقا كجرنا شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس bishii rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay camal kasta oo la qabto inuu ka khayr badan yahy bilaha kale camaladii la qaban jiray walaala yaal qur-aanka kariimka ah fadligiisa waxaa kaaga filan ardayga intuu bartay ku dhaqmay yowma alqiyaamh akhri baa la odhanayaa aratil kamaa kunta toratil codkaaga nooca ugu wanaagsan ugu akhri halka aayad aad xifdisantay ugu dambayso ayaa mustawaa jannadaadu noqonaya sida axaadiista nebigeenna sala allahu calayhi wasalam inaga soo gaadha aynoo sheegayaan muxuu inaga mudan yahay qur-aanku marka walaalayaal wuxuu inaga mudan yahay inaynu jeclaanno la saaxiibno waxaynu dhegaysanayno uu noqdo waxa aynu midigta ku haysano uu noqdo waxa eerfoonkeenna ka baxaya uu noqdo waxaynu mar walba ka fakerno inuu noqdo kitaabka qur-aanka kariim inuu noqdo inaynu ku dhaqannana ayaa iyaduna waajib ah qofka qur'aanku markuu barto waynu dhaqangeliyaa waynu ogsoonahay maanta dad fara badano inaga midihi inay quraanka barteen laakiinay ka eenbal ka warramo walaalayaal hadduu hadhow uu kugu marag furo igumu dhaqmin uu ku yidhaa walaaleyaal qur-aanka kariimkaa qiimihiisa in fara badan baa laynooga sheekeeyaa waxayn u baahannahay inaynu is-jeclaysiinno oo qof walba uu laabtiisa qur-aankii maadaamuu hadalkii rabbi yahay subxaanahu wa tacaala inaynu qiimayno qur-aanku marka la akhrinayo wuxuu kaaga baahan yahay dhagaysi kow aamusnaan waa akhriskiisa qura innaguna iyadoo bulsha la dhex joogaynu shidaynaa waxay meel kaga dhacaysaa qiimihii qur-aanka hoos loo dhigay bay noqonaysaa adigaaga muslimka ah ee dhegaysanaya ee hadlaya markaad qur-aan maqasho waa in hadalkaagii adjarto la-anna hadalkii rabbi ayaa meesha maraya waxayn u baahannahay ka sheekh bashiir ahaan maamul mucallimiin iyo ardayba qaabka aynu maanta u ikraamnay qur'aanka kariimkaah inaynu kor u sii qaadno waayo dacwadda nebi moxamed sala allahu calayhi wasallam وحوك قتها يقف مسلمة صغيرها وكبيرها شيخ يا شريف معلم يا أرضي تعود إن لا لقوض الشقية وشي واجب تعود واح مستر كوقوة إن تير كوقوة إن كتير سنتاي وقرآن كريم كأه إسكاقشة كين مين ومانتا قرآن الشديسة وهي دقن كين الصومالي أهبا أهقفك مركو يريعي in madarasad so la geeyo lagu soo barbaariyo la dhiirigeliyo hooyooyinka aabbaiyo aabbayaashu carruurta ma geeyaan dugsiyada ilaa qur-aanka ay soo baraan inta u badan waa dhaqan wanaagsan oo dunida islaamka inta u badan aan laga helin oo ay la gaar yihiin dadyoga soomaalidu walaalayaal waxaan ku soo gebagabaynaynaa qur-aanka qiimihiisu إن ترى إن قبرنا قرأكم وكوبنا وحوبا يتذبر أفلا يتذبرون القرآن أم على قلوب أغفالها قرآن كمارك تبرتد إن تقول لك أنت لك أجب أن القرآن كما ملايين arday baa la ii sheegaya xufaad ah laakiin intan ishuulka joogay waa saddex sanan ooga ishuulka intaaba waxaan arkyy fomankoodii ilaa maanta form tree ga a yihiin markaan arko waxaan arkaa dhegtooda wax kale ku jirto laakiin markaan asxaabtoodii <muchas> la sheekaystay waxay ii sheegeen ardayga noocaasi inuu ahaa dadka gobolka runtii qur-aanka ugu fiican waxaan leenahay qur-aanku lagama weynaado quraanku sugaanta uu ka qiim badan yahay qur-aanku historga uu ka qiimo badan yahay wax la barbar dhigi karaaba ma jirto baarak la fiikum inagoo cilmigeenna kalena tiyaynayna oo is-ilaalinayna meel fiican inaynu gaanno doonayna ayaa haddana laynaga rabaa midigtay inaynu ku haysano qur-aanka kariimka arintiisa barashadiisa iyo maarataykutaabrkiisa soomaalidu waxay dhaqan u leeyihiin aaatan dadyoogeyna reer waqooyigu ardayda markii dugsiga sare galaan in maaragtay ay ka baxaan madaarista qur-aanka way jirtaa oo xaqaa'iq la wada og yahay qur-aanku male cid waaweynaatay maleh whaad u baahan tahay qur'aankaagii meesha aad ku mumaarasayn karto qur-aankaagii meesha aad ku dhegaysan karto qur-aankaagii meesha aad ku ilaalin karto waa shimbirtaa baalka la hayo haddii aad ku celcelin weydo subcin waydo xifdin waydo cid kula diyaariso aad weydo sida cilmiga kale loo waaya isagana uu qalbigaaga uga baxay tartan baanu qabanaytartanka aanu qabannay oob iyo toban wiil markaan isuulka u bandhignay fomtriyada formtuuyada iyo foomanada waxay soo diiwaangeliyay oob iyo toban wiil iyo sideed hablood يا سغال عفوا